gargaar degdeg ah ayaa la gaarsiiyey qoysaska soo barakacay dagaaladii dhowaan Soomaalida iyo canfarta ku dhex maray deegaanka Garba Ciise, halkaasoo dad badan ay ku dhinteen sida ay ku warantay warbaahinta dowladda deegaanku. Dadka ka soo barakacay oo hadda ku sugan dugsiga hoose dhexe oo ku yaala degmada Maayso ee gobolka City ayaa la gaarsiiyey gurmad isugu jira raashin, maacuun, bustayaal iyo sidoo kale alaabo kale. Mas-uuliyiin ka socda dowladda deegaanka Soomaalida oo gargaarkan geeyey goobta ayaa sheegay in dadkani ay gaarayaan tiradoodu ku dhawaad 1,100 qof oo ka soo barakacay dagaaladii dhex maray Soomaalida iyo canfarta. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.